الصومالية طلعي الصومالية يقول ملكو موت كل ياولي انت سل عيال اولي مان ايكا ايكا ولا علي ايكا ايكا ولا علي ما عليك انت اسكبوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرك لي مغار عصوب مرك لي سكسون نقاش عسلي ولكن هبرع ببلاي دلية بريني وارما بريني سونا دوا دي تكون لو داعي سبسكرايب لايك شير كومنت مغال كنا تشارك رئيسان أدون شعلة يسلا معنا واحد كجاه لنا عارين أدو حساسية درين كذا نوضتا وهو يسوى ماله اليوم فنان ده سوفي عنا دوا ذكرنا يسان مغيدة يوم معناها دائما الدالة دي أي دفنك كل ده شرتي أما يسوي تبي شرتي سكستي هاتبا بل مغال باتشرا يسوى بندكتي oo soo duubtay aadna aniga ii damqay qof kasto damir leena damqi doona ee dadka qaarna gaar ay ugu direysay waliba fariinta waxaan jecelaysanaynaa inaan dadka gaarsiino inteenu gaarsiin kareyno bulshada Soomaaliyeedna in soo bandhigno maadaa uu bulshada Soomaaliyeed laftigeedana oo muqaalkani ay u soo duubtay oo inaga wada dhaxeeyo ee waxa weeye fanaanadii Aminadol si kasto ay ahaataba waxay taala dhaqtar xaaladan ay ku sugan tahay bal markaa codkasan jecelaysan lahaa ina dilow daago ee barwaaq kare ila dhageystay salaam Soomaaliya soo noqday digi xalay ii kaana rasalka digi la ii kaana hadeer waxay dhahayn infection baa ku haya ana tirqay ku hadlaysa codkedu aad buu hooseeyaa infection baa ku haya la igu libeetire warqadii dhaqaatiirtii keenan sidoo kale dhaqtar bay ku jirtaa wad arkaysan life now way ku jirtaa hadalkadu aad buu hooseeyaa marka intii aan idin maqlayn xitaa laftigeeda aniga koridii igu yara qaadi doona bal hadda idii soo gudbin doona haddaad maqli weydaan waayo dhiigga shubeena baryahan dhan biyihii iyadoo aad la iga shubin baa kolba dhiigga markuu dhaco ay idhahayo gurigii iska aad macnaha halkan waxaynu ka dareemaynaa macnaha dhakhaatiirta ay hakarday bay leedahay oo dhiigga ayaa layga bedeli jiray dhiiggana laygama bedelin ayadoo dhiiggana aad layga wada bedelin xitaa mararka qaar ay la yiran jiray gurigii iska aad marka sida awoodeed halkaana waxaan ka dareemaynaa in dhaxtadayn dhakhaatiirtu aanay hakranin aanay lacag ay ku gadato ama ay dhiiggan iskaga bedesho ay weydi taasina waa suuragal marka aan ku sii socono hadda waxay yiraahdeen infection aan ku hayo daawooyin kaleta iyo wax kale lagugu bilaabayaa ii soo ducay Soomaaliya ii soo ducay infection baa ku hayaa laygu dhiiggana waa laga bedelayaa dawooyin baa lagu siinayaa ii soo ducay Soomaaliya waa kow un ku ducaynaa maamo ilaahay caafimaad sare aan ha ku siiyo marka horena way xanuunsatay waa markii labaad ee xaaladan oo kale ku sugnaato infection waa hayaa waxaan gartay jirkii oo dhan baa xanuunay calooshii way dabqanaysaa korkii way dabqanayaa alxamdulillaah ii gurmada talaay Soomaaliye ee aynu gurmano lambarka wadxaga sare ku soo qortay cid alaaliye cid caawin karaysa iyo cid alaaliye cid la joogta ee wadankooda sugan yihiin waxaan jeclaysanay insha Allah inay u kacaan oo ay caawiyaan horey waxaan usatay horad markay waxaan usatayna sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed baa u kacay way caafimaadaa ee waxa sababta leedahay talaay igu kacana waxa weeye ee hadalkadana aad u yisi damqaday ii damqayban leeyahay oo ii taabtay markii ay tiri aan u dhinto qadarta Ilaahay laakiin tarxumay aanan u dhimanay sida muuqaalka internet ka arkayse ee gurmada Soomaaliye talaay Soomaaliye ee gurmada ملكو موت كل ياولي انت سل عيال اولي مان ايكا ايكا ولا علي ايكا ايه معنا هو جدان درحمو يان او ديمانين balse qadarta ilaahay aanu dhinto yaan la oranin darxumay u dhimaatay halka sababta ay u leedahay ama eriga ay uga dhawaajisay wax weeye fanaaninta Soomaalida dhan darxuma ayay u dhintaan aakhir meel xun bay ku dhintaan aakhir dunida laan ba ciisha inta kale waa la jecel yahay ama siyaasi ha u yeedho ama wasiir ha u yeedhaan ama xafladaha looga yeedho lacagta ha lagu habo maalinta laakiin xitaa hadday qaranimada ku dhintaan maalinta ay tooda noqoto ama dhulka ay galaan lama xuso lamana booqdo marka sidaa awoodeed waxa ay taagan tahay yaanan darxumo u dhimanine aan laakiisi tolnimo iyo dadnimo iyo hareeraha la buuxo aan dhito oo macnaha si qurux badan iyo tolaan bay ciishe ama tolaan ba gabadha dishay yaan la oranin aan madol aad bay u dadaarmaysa weena qof weyn sidoo kale madaxweynaha farmaajo iyo marwadiisana sidoo kale
باق أي أدرس طاي صدر كيسان وكان مغالق مدحوا إلى فرماجو هو أهلي بلوكو هايستو أفر تفرق لقاق اللي قيها لأن حريس لقيقو صوفير إتاس أدر كيسان وين أدرس طاي مدحوين على الصومالية فرماجو إلا ذي هاي يقرمو أو إيها أي هاكران وفردقيقا كعيلا دا سيدو كلام رويدا فرماجو أيا سيدا هذا الكذا كدريمي بلنقاد أصلا ما يصي أو كتري وان كلها تعالى يا أيضا واحد تري هروا دقي بلنقاد يقول سمي بلندره تو الدين دره مركا إن شاء الله أيضا واحد لا هذا هاي بلنقاد كذا يفولي سمي مروي مروي دي سامارية دي يسمي أو يفولي أو دقي يقول وان خودل دمارة يا وان كلها تدالة يا إلى تدال يلا هذا القصيدة نرجع سينا بين مروي دي مدح وينها مروي دي هاي دي وطن كاي وأدقي إيه بلن قاعدة إلى كل داس إلى إلى دلالي دونتو تلافك كيغا كربا كسو قرى إيسو قرم إيسو قرم دا كل جل إيسو قرم دا حد إيه إنتا ودو تشيدان وما مصر ماليات في عمباد ودقارة نيسان سيكستي هاد دبي حال دي دون آد بي وعكيران تهي إيه إلنبا دمان كيادا كسو عطام معناها وي أويسا حنون كيلا دمغانا إيسا een xariis bay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay dawey u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay ee garab istaag bay u baahan tahay intaaba way u baahan tahay horo way u xanuusatay way caafimaaday markay caafimaad tahay waxaan xasuustay in fanka dib ugu soo noqotay balse dad badan baa jira oo intii xanuusadeen caafimaaday loo gurmaday fankii sidii kaga tanaasulay iyo dad markii loo gurmaday caafimaad hadana fanka dib ugu soo laabtay si kasto ay ahaataba aminadol fanka ayadoo ku jirtay xanuusatay waa loo gurmaday way bogsatay fanka ku soo noqotay kadib hadana maalmiidaba way ka baxday sidii bay kaga maqnayd imikana xanuunkii baa soo ritay waxaan ka codsanayaa ummada Soomaaliyeed iyo cid kasta muuqaalka daawanaysa inay share gareeyaan la soo xiriiraan ee waxay siin karaan ay siyaar intaan waxba hayna ay u duceeyaan inaan isku duceyno xaq baan isku leenahay aad iyo aad baa u mahadsantahay walaakin hal barac u bilowid ilaah ilaahay khaatimada khair hayno u khatimo intii xanuunsan Allah caafiyo انتي عارف ماذا يستنى الله وسيادي وينوي كل ذبي اسمه قلب بوحي سلية ولا كنا جله باي باي كل جل إيش قرب حد إيه كان غسل كهذا إيش قال إيه نفكش هو وحقاي واي ليك لا يقع هذا حد رسل كيسي إمام إيه قرب السمالي طلع السمالي إيه قرب ملكو موت كلي عاولي انتو سلع يالولي ماني ايكا ايكا عاول علي الايكا ايكا عاول علي ما هلك الانتو سكبو ايكا عاول علي لا تضحايا